بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مانتا وحن يدينكو يا راي إن آنو يدينكو وربحيو وسيدا إنو هربا ولا سعني كدد ديو أنجلين تغرو رضا إيا أصحاب تقرانكا وحي كودا واقضي إناي تطبيع لباطنكي بيشا جون بلابايان ديو أنجلين تغرو رضا أنو غادانو أصحاب تنهاي waxaan uga baa maanta waxaan u tagnay xisbiga kulmiyaha hadaanu nahay waxaan u tagnay maanta gudida diiwaan gelinta ee asxaabta iyo ururada qaranka een ujeedada aan ugu tagnayna waxay ahayd een waxaan u diyaar u nahay inaannu ka qayb galo tartanka een lagu tartamayo saddexda xisbi ee aw qaranka nu yeelan lahaa maanta saddex xisbi baa jooga tartan baa la gelayaa een waxaan soo weydiinay gudida een waxyaabaha ay nooga baahan yihiin iyaguna si fiican bay noo soo dhaweeyeen waxay jawaabtoodiina noqotay qoraal baanu idinku soo gudbinaynaa saddexda xisbi qaran ayaanu mar qoraal u soo wada gudbinaynaa waxaanu bilownay makatii diiwaangelintii een ururada ayaanu shaqadoodii ku jiraa idinkana qoraal baanu idinku soo gudbin doonaa inta aanu maanta ugu tagnay intaasay ahayd een waxaanan diyaar waxaanan ku jiraa haddaanu xisbiga kulmiyo nahay sidaanu tartanka uga qayb geli lahayn ayaanu arrimaheedii iyo hawlaheedii ku jiraa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin intaan maanta idinku yeedho waa intaa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.